Nuura waa la hayow. Nabar weeye geeridu ninba maalin gaadhe. Naftii Maxamed Baasha naxashkii la saaro naga soo carawday. Nimca iyo barwaaqiyo janno lagu nagaadiyo naxariis Allow si. Nudub iyo xanuun iyo inta laga naxaayiyo naartana ka nabadgeli. Naadiga qiyaamaha noqoshada markay tahay ama nuxurka kulanka kuwa lala niyaadiyo nebigaaga raacsi. Maan sidaasna intaa un baan dheerayn baxma baahna aan kaga soo gudubnay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis waasaca ha siiyo.